فرحان آدن هي بوزير كدوليست هودي جديد كعركة سومالي لان أوقيبة كمدور بين تقول هذا جوده هرجيسة هي مركو جوريس فافين كبيشير أوقي غيب جلي مجال ذا دي سبب عاصمة دودن كيتو بيكاسي أوكو أدنى زيد حلوار لوجا قاريلا مامل كهود سر إدل كليس كورنتشر سومالي أوقيب كتاي سومالي لان إذا مر كان حليجن كان تقول هاي سواي أدي كوا أفضل جدوي هاي مجال ذا نيروبي إدل ككينيا جركن أوقي كغيب جلي وزير كإذا مر كان يولين يدن عاصمها واحدة دوليست أوقا بسوم زارة دوليست هود سومالي لان زفير كمجال galada di sababow fadhiya Soomaaliland isla markaana dhanka kale qayb ka ahay wasiirka gaadiidka cirka u qaabisan Soomaaliya Saraakiil Weelaneysay ayaa waxa uu ka sheekay waxyaabaha lagu soo gunaanaday hore Istanbul 1 Istanbul 2 ma laga wada hadli karaa hawadiisii loo wada maamulan laha taas oo bulshada ku saabsanaa runtii arrimo badan baan isleeyagnay xagga Soomaaliland wufdigaan hoggaaminayay iyo xagga Soomaaliya oo hoggaaminay dawladda federaalka oo hoggaaminayay wasiirka gaadiidka waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa isku day fiican shirkaasi qodobo badan oo isla soo qaaday wax badan baan kaga wada hadlay in hadii ay noqon lahayd in hawada Soomaaliya lagu wareejiyo aqliga saliimkii wuxuu ku siinayaan waliba u sheegay dadka waliba xisbiyada mucaaradka khaasatan wadani demay surta gasheen inta la isu yimaadeen leh laga wada hadlo jeebkaaga wax ku jira kaale aan ka wada hadlo may surta gasheen taas calaamad u ah in hawadu ilaa hadda iyo laxdada ay hadlayno illa iyo inta muddo mashruuca kale gurku oo dhamaanaya ay gacanta ugu jirayso hay'adda ay kaawo marka shirku sidaas u hawjaday isku dabay ahayd in xal la gaari karo keenin kara suurtagalnimada in dib hawadi loo soo wareego oo Soomaaliland iyo Soomaaliya iyagoo heshiis ka gaaro saxiixa ay u gudbiyaan ay kaawo dabadeed taasi suurtagaliso in hawadi hab u cuntama labada dowladood loo maamulan karayo iyadoo laga duulayo duruufaha safety-ga amniga iyo maxaan raadiya badqabka diyaaradaha laftooda waxa bashadu soo badatay markay tii kuwa hawada sare ku guushay ma aha kuwa soo dagaya waa kuwa sameynaya over flights ka hawada dusheena maraya inta badan habeenkii guuxooda maqashaan kuwaana waxa ayata iyo ay kaawo oo hawada u qaabilsan adduunka ayaa u qaada Soomaaliland iyo Soomaaliya ba qarashka loogu talagalay ee hawada laga qaado marka in hawada la soo wareego waxaanu marka kan wuxuu aha bilow wada hadalkuna uu soconayaa waxaanu saaray guddi farsamo oo labada dowladood ka socda oo isu imanaya sida ugu dhaqsaha badan oo ah khubarada labada wasaaradood oo eegaya sida u suurtagalayso in habka loo maamulayo iyo habka hawadi qolo walba kaalinteeda ugu yeelanayso iyo sida ay suurtagal u tahay in revenue-ga ay ka weymaqiyo ayaa tahay qaadaan loo maamulan karayo iyadoo oo Soomaalidu ay deewxeeda isku dayayso inay gacantooda ku soo celiso marka waxay ku xiran tahay wixii ay warbixintay soo saaraan khubaradaasi oo aanu hadii khubaro caalami ah loo baahdo ku kabeyno taasa dabeedna shirka dambe la isla eegaya talaabada la qaadayo kani marka isku day uu buuha albaab lagu furayo wasiirka ayaa dhanka kale beeniyay warar ka soo baxay mucaaradka Soomaaliland kaasi oo ku adnaa in xiligan madaarka ciga lagu wareejinayo shirkad gaar ah waa company private intaas ay xitaa qolada wadan fahmi kar weeydi waa company private ah waxaan dawladda Turkiga la wareegaysa madaxii guldarri ayaan dareen haysta weeyo qof markuu doonayo wax ka hadlo xuk raadiya wanaagsan oo research sameeyo oo xitaa baxbaaji dooni karayo company gaasi design buu noo keenay design ka waran soo yawaan ka muqdisho maamulana ma aha ka muqdisho wax la yiraahdo fivori kana magciis waka ala ku yaala design ka keenay waa kan ay madaxka keenay kaasi noo keenay iyo proposal koodi kaasi iyo proposal koodi baa noo keenay oo ilaa inaan ugu saasan ku dhiseyna qiimaha saan ku dhiseyna maxaan ku dhahdaa muddadaas aan ku dhiseyna muddadaas aan doonaynaa inaannu ka wada hadalo sidii aanu anagu lacagteedu helay marka macnaheedu ma aha marka la hadlayo inay tahay madarkii waa la wareejinayaa dawladda Turkiga lagu wareejinayaa marka waa shirkadaha najax iyo daryeel iyo shirkadahaas oo kale weeye oo kale war terminalka design-kaasan ku dhisaya lacagti sees ka bixinaysa dad soo ana aad u maqlay oo lahaa waliga diyaarad ma raacin xuqayaha aviation ee wadani marka delikaal soo diranaya waxaan u maleeyaa waxa daba socda weeye TV ga Soomaali Cable ayaa weydiiyey wasiirka kalsoonida ay ka qabi karaan Soomaaliya in xaqii Soomaaliland lahayd ay siiyaan dib ay suuragal noqoto in hawada lagu soo wareejiyo hadaan soo noqoto TV Faisal runtii kalsoonida badan ma qabnaa anagu xuquuqda aasaasiga ah ee ilaalinayna qarannimadeena
وفيصل محمد آدم فيصل في فتيفيق عالمي كيسومالي كيبل مقالة درقيسة.